بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لدى المسلمين تاهو waxaan insha allahu tacaala walaalayaal aynu ka warrami doonaa ama aan sii wadi doonaa mawduucaanu hadda ka hor aynu ka hadalnay oo ku saabsiisanaa caalamka jinka ama caalamka dahsoon ee jinka iyo shayaatiinta iyo ibliis lacnadi dushiisa ha fuushe. Walaalayaal, waxaynu ka soo warramnay hadda ka hor in jinku ilaahay subxaanahu watacaala uu ka abuuray naarta oo dab ayo holcaya iyo olol naareed in laga abuuray. Waxaynu ka warramnay sidoo kale ninka la dhahdo Ibliis inaanu weligii malag ahayn, uuna ka mid ahayn malaa'igta, sifo malagna aanu lahayn, laakiin uu ahaa nin jin ah oo ilaahay karaameeyey oo xagga sare geeyey caalamka sare, kadibna ilaahay subxaana watacaala amarkiisa diiday, markaasuu ilaahay deeyiriyey oo cadhadiisii iyo inkaar lagu riday naxariistiisiina laga dheereeyey. Waxaan kaloo ka soo warramnay walaalayaal in Ibliis aanu ahayn aabbaha dhalay jimanka oo dhan, walow culummada qaar ay dhahaan isaga ayaa ah ka dhalay jimanka oo dhan, oo ay tahay mas'alo ikhtilaafiya, mas'alo la ysku hayo. Laakiin sida aniga inta badan raajixa ila ahi, waxa weeye muu ahayn aabbaha dhalay jimanka oo dhan ee wuxuu ka mid ahaa jimanka, sida uu alle leeyahay subxaana watacaala, kaana min aljinni, wuxuu ka mid ahaa jinkii ayuu ka mid ahaa. Jinkii unbaynu kasii warrami doonaa oo ka mid ah yacnii caalamka ghaybka ama waxyaalahaani noo muuqanin ee haddana ay waajibka tahay inuu ruuxu rumeeyo, maadaama ay ku soo aroortay qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nebigeenna Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Walaalayaal, waxaynu ognahay in jinku uu leeyahay muslim iyo gaal. Muslim ayuu leeyahay, waxa kale uu leeyahay gaalo madhabyo kala duwan leh, oo kristan leh, oo yahuudi leh, oo saabica leh, majuusiyiin leh, hinduus leh, buudhiyiin leh, atiiska ama mulxidiinta leh, agnotiska leh, iyo wixii lamidka ah dhammaantood, ama cilmaani ha noqoto ama muxadithiin ha noqoto, wax allaale iyo waxay gaal ah nooc doonaba ha noqday way leeyihiin, sida basharkuba ay u leeyihiin gaalo kala duwan oo ictiqaadaad kala duwan iyo waxyaalo kala duwan rumaysan. Alleh subxaana watacaala isagoo inaga warramayay jimankaas ayaa wuxuu yidhi: وأن من المسلمون ومن القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وحنا جمد بيدهن شمنكي كوا مسلمين أو إلهي وهو جانسا وأمركي سيالي. ومن القاسطون كوا أدغو قال أهنا وكافرين أهنا وأنا جمد بيدهن فمن أسلم روحي إسلام إلهي وهو جانسا فأولئك تحروا رشدا كواس أيا قصدي طريقي ama jidkii hanuunka kuwaas ayaa haya, ayuu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala. Idan aayaddani waxay daliilu tahay in jinku uu leeyahay muslim iyo gaal. Jimankaas marka quruumihii ka horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyagu laftigoodna waxay lahaayeen muslimiin iyo gaalo, oo waxaa jirtay ummado jinka ka mid ah oo rumaysan kutubtii lagu soo dejiyey nebiyadii nebi Muuse calayhi salaam kitaabkiisa Tawraat, ama nebi Ciise, ama nebiyadii kale ee Ilaahay uu soo diray. Waxaa ka mid ahaa marka jimankaas islaamay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu diinta islaamka ay tahay, ama nebi Maxamed uu yahay diin caalamiya, international religion, yacni diin caalamiya oo Allah subxaanahu watacaala ugu talagalay dhammaan caalamka, wax allaaliyo wixii jin ah iyo wixii bashar ah ama wixii insi ahba ay tahay in ay raacaan ama ay qaateen diinta islaamka oo ilaahay u soo diray nebi Maxamed, yacnii jinka iyo insigaba
waxaa waajib ah markaa in koox ka mid ah ama qolo ka mid ah ama qabiil ka mid ahi ay muslimiin ay noqdaan. Markaa alle subxaana wa tacaala wuxuu qadaray qabiil ka mid ah oo la yidhahdo qabiilka reer jin ka mid ah oo la yidhahdo nusaybiin in ay soo islaamaan. Sababtay ku soo islaameenna qisay leedahay. Qisaduna waxa weeye markii uu dhintay nebiga adeerkii abuu taalib iyo xaaskiisii Khadiija radiallahu canha ayaa gaaladii Qureysheed dhib badan bay u geysatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna dhibkaa faraha badan ee lagu hayay waa ka keenay inuu nebigu maka ka tago oo uu qabto magaalada Taa'if oo halkaa qabaailkii reer Thaqiif ee degganaa uu magangeliyo u weydiista ama inay diinta soo galaan ama caawimo ama kaalmo wuxuun ay ku caawiyaan. Wuxuu u tegey saddexdii nin walaalaha reer Bani Cabdiyaaleyl, saddexdii nin waliba weedh aada u adag oo qallafsan ayuu ku yidhi wayna diideen inay rumeeyaan. Ugu dambeynna waxaynu ognahay nebigu markuu Taa'if tegey in ay caruurtii iyo haweenkii iyo dadkii waalwaalnaa iyo dadkii sufahada ahaa iyo maangaabka ahaay ay dhagxaan la soo dhaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mawlihiisii Zayd ibnu Xaritha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu oo warwarsan oo walbahaar badan ay saaran tahay oo ay dhagxaan la dhaceen lugihiisa oo dhiig badan uu ka yimi lugihiisa sallallahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yimi masraca, yacni meel yaro xadiiqa, yacni meel beer ah oo ay lahaayeen ninkii la odhan jiray labadii nina walaalaha ahaa ee Shayba ibn Rabiica, yacni Waliid ibn Rabiica iyo Shayba ay lahaayeen, ayuu beertaas u fadhiistay geed hoostii. Dabadeedna nimankaas ayaa waxay u keeneen wiil yar oo caddaas la odhan jiray, ayay ugu soo dhiibeen waxoogaa in yaroo cinab ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ay ku macsuumeen. Marka waa tii qisadii dhex martay wiilkii caddaas la odhan jiray iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee nebigu uu ku lahaa war wiil yahow xaggaad ka timi oo uu lahaa Niinawa, ee uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Niinawa miyaanay ahayn magaaladii uu ka soo jeedo walaalka Yuunus ibnu Mata. Subxaana Allah, Yuunus ibnu Mata waa nebigii ama rasuulkii uu liqay kalluunku galay saddexda mugdiyaal, mugdigii badda, mugdigii habeenka, iyo mugdigii caloosha kalluunka. Markaasaa wiilkii ku soo boodayo madaxa ka dhunkaday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu lahaa sidii bad ku garatay tuulo yar oo ku taala dhulka Ciraaq oo Baabil ah. Sidee baad ku garatay ninka kan? Ilaah baan ku dhaartay rasuul baa tahay, waa kii lahaa wiilkii. Labadii nin ee reer Quraysheed ee ilma Rabiicana waa kuwii lahaa, ilaah baan ku dhaartay wiilkii yaraa naga fasahaaday durba markuu u tegey. Calaa kulli xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu mahmuum ah oo hami badan iyo warwar badani ay saaran tahay ayuu soo baxay. Markaa isagoo kol tukanaya, habeenkii salaada tukanaya, ayaa jimanbaa u yimi koox jiman ah oo qabiilkan la yidhaahdo Nusaybiin oo jinka ah ka mid ah 7 ruux baa lagu tilmaamaa, halka qolo kalena ay dhahaan maya 9 nin ayay ahaayeen. Sababtuna waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray ayaa jimanku way isfulfuuli jireen oo maqaacid bay ku lahaayeen, yacni boosas iyo deegaanna ay fadhiistaan bay cirka ku lahaayeen oo codadkaas iyo waxbay dhegaysan jireen. Kolka markay warka dhegaystaan oo ay codka dhegaystaan ayay u soo waxyoon jireen iyaguna, oo ay warka soo gaadhsiin jireen dadka kale ee ah, yacni saxarada iyo wixii la midka ahee, yacni kahanada iyo falalowga iyo wixii kale la midka. Marka xilliyada waxaa bilaabmay markii nebi maxamed lasoo diray sallallahu calayhi wasalam in nimanka shuhub, yacni danabyo lala dhacay oo loo diiday maqaacidii iyo meelihii ay fadhiisan jireen nimankii jimanka ahaa ee isfulfuuli jira ama warka keeni jira, waa loo diiday. Dabadeedna waxa u tegey ninka la yidhaahdo Ibliis, waa sida uu soo aroorinayo Ibnu Kathiir uu ku soo aroorinayo tafsiirkiisa. Wuxuu yidhi waxay u tageen jinkii, Ibliis bay u tageen lacnadii dushiisa fuusha. Markaasay dhaheen caawa waxaana lala dhacay, yacni madaafiic iyo shuhub fara badan baana lala dhacay, waana naloo diiday maqaacidii iyo meelihan fadhiisan jirnay. Wuxuu dhahay markaa Ibliis, dhulkiiba wax ka dhaceena bal dhulka ku noqda. Ciid bay meel walba ka soo qaadeen, markaa deegaan kastay tageenba waxoogaa ciida ayay soo qaadeen, ciiddii baa loo keeno, Ibliis baa ursaday. Markaasu wuxuu yidhi waxa soo baxay, nebi baa ka soo baxay Maka,
ee nebigaas sababtiisa ayaa laynoogu diiday bal warkiisa raadi. Dabadeedna 7 nin jimanka la dhado reer Nusaybiin ama 9 nin ayaa waxay yimaadeen meeshii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukanayay. Marka waxay dhegaysteen qur-aanka, kadibna markay qur-aankii dhegaysteen bay waxay dhaheen ilaah baan ku dhaartay warkani waa war cajiib, oo diin ka dambaysay diintii nebi muuse ayaa timi. allana subxaana watacaala waa kaynooga waramay qur-aankiisa, wuxuu yidhi qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur-aanan cajaba. waxaa lay waxyooday, waxaa tidhaahdaa rasuulkii ilaahay, waxaa lay waxyooday in ay i dhegaysteen koox ka mida jinku oo ay dhaheen innaa samicnaa qur-aanan cajaba, waxaanu maqalnay dhab ahaantii annagu qur-aan la yaab leh oo cajaba ayaanu maqalnay, yahdi ila rushdi, kaasoo ku hanuuninaya dariiqa saxda ah. fa aamannaa bihi, markaasaanu rumaynay. jimankii waabay rumeeyeen ilaahay subxaana watacaala, waxayna dhaheen walan nushrika birabbina axada, rabbigayana cid cibaadadiisa ulama shariik yeelin oo cid lama wadaajinayn. wanahu tacaala jaddu rabbina matakhada saaxibatan walaa walada, waxay dhaheen ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahano isagana sarreeyo koreeye oo sharafna leh, allah ayagaasi ma laha, manuusan yeelanin gabadh ama xaas ama haween male, wiilna male manuusan dhalin. yacni arrintani waxay ahayd ibliis lacnadii dushiisa ha fuushee ayaa ku dhex faafiyey, iyo wixii kale shayaatiintii kale dee la caawinaysay ayaa ku dhex faafisay jimanka iyagana dhexdooda, sida bini aadamkaba ay ugu dhex faafiyeen ictiqaadka faasidka ama waxa qaldan ee gaalnimada ah oo ilaahay subxaana watacaala ay u nisbeeyeen inuu xaas leeyahay ama wiil uu dhalay, sida kristanka oo kale iyo waxay sheegaan ayaa uu ku dhex faafiyey jimankana. marka jiman badan baa jiray gaalo ahaay, waxaan ka noo rumaysnaa iyagii waxay dhaheen ilaah baan ku dhaartay rabbigaya waa sarreeyaayo, xaasna male oo manuusan yeelano haweenna male wiilna muu dhalin. waxay dhaheen waannahu kaana yaquulu safiihuna cala allahi shatata, kan dameerka ama waxaan ku tilmaami karnaa safiih waa ximaar ama waa dameer, waa mid laga roona ah, waxaa looga jeeda waa ibliis lacnadii dushiisa ha fuushee. wuxuu ahaa bay dhaheen ninkaas haddaba ibliis la yidhaahdo ee lacna malcuunka ahi, ku ilaahay subxaanahu watacaala been ka sheega oo waxaan jirin ku akhriya oo dhaha ilaahay wiil buu dhalay ama xaas buu yeeshay, oo sida ictiqaad faasid ah oo qaldan jimanka ku dul akhriyi jiray ayaa isaga iyo shayaadiintiisa kale u dirsado. waxay dhaheen marka allah subxaana watacaala isagoo inaga waramaya nimankaas jimanka ahi bal hadda siday u waramayeen, ayaa waxay dhaheen wa annaa dhanannaa an lan taquula alinsu waaljinnu cala allahi kadiba, waxaanu u malaynay bay dhaheen inaan insaanka oo bani aadamka ah iyo jinkuba aanay ilaahay been ka sheegaynin. culammada qaar baa waxay dhahaan aayaddani waxay daliil u tahay inay jimanku ay yihiin makhluuqaad yara maangaab ah oo bani aadamka ka caqli roon marka xagga caqliga la eego iyo xagga garaadka, sababtoo ah bani aadamku markiiba wuu garan karaa in ay dhici karto noolo kale inuu ilaahay subxaana watacaala uu been ka sheegi karo, laakiin iyaga maxaa ku kallifay inay aaminaan in insaanka iyo jinku aanay ilaahay beenba ka sheegi karin. walidaalika waxay dhahaan jimanku qaar badankoodu waa waxa weeye makhluuqaad maangaab ah oo caqligoodu uu yar yahay, oo waxaabay rumaysteenba inaanay cidi jirin ilaahay been ka sheegi kartaaba. وأنه كان رجال من الإنس يعودون برجال من الجن فزادوهم رهقا, وحي دهن وحك نغم ذهب دهن رق إنسان أه ومغن جلي تري رق جمنك أه أرين تاسينا وحي أسي سيادسي قال نمو يبادي يبين بأسي سيادسي والعاذ بالله سبب وحوي ودتك مغن جلي تري جمنك واسح رولياش وفللوغ waa kahanada waa carraafiinta oo carabtu waagii hore markay degayaan meel waadiya ama tog ah ay waxay dhihi jireen jinka degan meeshan baanu magangelaynaa. haddaba halkii ilaahay subxaanahu watacaala ay ka magangeli lahaayeen ayaa waxay magangelayaan jinkii. marka qolo saa isugu xidhxidhan welina way jirtaa ida sixorolayaashii waxay la midka ahay waxay magangalaan oo ama ay yacnii ay difaac ay ka dalbadaan jimanka, arrintaasina waxaan cabsi ahayn iyo argagaxuma siyaadiso, ayuu yidhi allah subxaanahu watacaala. wa annahum dhannuu kamaa dhanantum an lan yabcaha allahu axadaa,
waxayna u maleeyeen bay dhaheen sida idinkuba malaynayseen, yacni gaaladii kufaartii siday u malaynayeen iska dhaadhiciyeen ay dhaheen ilaahay subxaana watacaala cidna ma soo diraayo. intaas waxa weeye wa akhbaarti nimanka jimanka ee wallah subxaana watacaala suurati ljin uu inooga waramay. waxaa kale oo inooga waramaya arrintii aynu hadda ka hor aynu ka soo waramnay aan nidhi jimanku intay isfulfuulaan ayay maqaacid iyo boosas bay ku lahaayeen iyo deegaano ayay ku lahaayeen samada. oo alle wuxuu yidhi subxaanahu watacaala وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا بيدهن وحيدهن نمان كي جنكو وحانو أهين كو وكييشا سمدا يعني مواضع يميلو يبوسس يديغانو يعني وسمدا الدنيا دا مركا واحد دعي كرتا إن كواكب تقاركو دا يفولي جريد أما كواكب كن زهر لده دا نقطة ما بلانت يدن ندولكا ندودو أما شبيتر أما بلوتو أما وحي لميت كاميلا هاسي مركا أي قبن جيرين وحي قابا يكو قبن جيرين لغو مقارن إنو لكن أبودي لهي وسيي بي أهيد مركا ميشا مركا إتاقان أيا وحي لكل من si kadis ah fawajadnaaha waxaanu helnay bay dhaheen meeshii samad iyo meelahay fadhiisan jireen muliat xarasan shadiidan wa shuhuba yadyo laga buuxiyey ciidamo ilaaliyayaal ah oo tuuraya shuhub madaafic kusoo tuuraya subxaana allah. marka arrintii bay la yaabeen oo waxay dhaheen وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع لنا يجد له شهابا رصدا وحانو هدا كهراهين كوا ميلها مقاعد يا ميلا يا شاسي يديغا ندس يا بوصاس كاسانو فريسان شرنانو دي سانو دي سانو دي سانا يعني أيانو فريسان شرني وراركا oo malaa'igta rabbi subxaanahu watacaala waagii hore inta nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam lasoo dirin ayay malaa'igta rabbi ayaa alle subxaanah watacaala wuxuu fari jiray yacni arrin buu fari jiray ama waxbuu ilaahay subxaanahu watacaala u soo waxyoon jiray arrintaasi markaa malaa'igtu ay ka warrami jirtay gaar ahaana allah subxaanahu watacaala waa kii qur-aanka baynagu sheegayey ee lahaa markaa alle subxaanahu watacaala uu malaa'igtiisa u waxyoonayo malaa'igta waxaa ku dhacda yacni way suuxaan ama waxaa ku dhacda yacni xaalad aanay garan karaynin wixii alle subxaanahu watacaala uu u waxyooday dabadeedna waxay isku dhahaan muxuu rabbigiin yidhi waxay dhahaan markaa malaa'igtu iyagoo isugu halcelinaaya ilaahay wuxuu dhahay xaq allana waa rabbiga xaqa ahe. aayaddaas oo ku soo aroortay suuratu saba ayuu allah subxaanahu watacaala waa kiinooga waramaayay elahaa حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير إلا ما يقلب قودي وقال يعني أرجح يعني وي سوحيا ومغشيا بين نقونيا ملائكة مرق ربي سبحانه وتعالى وهذا لا يو وحيون يو مركز واحد دا قالوا ماذا قال ربكم وحي سكوتها يا ملائكة محور ربيين يري قالوا الحق waxay dhahayaan rabbiga iyo xaqii buu yidhi oo xaq buu ku hadlay wa huwa alcaliyu alkabiir waxaana weeye alle subxaana watacaala allaha weyn ee sareeya ee weyn weeye rabbi subxaanahu watacaala. marka maadaama ilaahay subxaana watacaala uu malaa'igtiisi waxyooniyo oo malaa'igtii markaa ay suuxayso waxaa dhacaysa marka inay malaa'igtii isweydiiso arrimihii uu alle subxaanahu watacaala uu faray ama malaa'igtiisa arrimihii uu u waxyooday kadib way isu sheegsheegi jireen oo arrinkaas iyo arrinkaas ayaa dhacayo bay odhan jireen. marka jimankuna halkaasay fadhiisan jireen oo way dhegaysan jireen. marka hal weedh oo keliya soo gaadhi jirtay weedhaasay sagaal iyo sagaashan been ahna ku dari jireen markaasay u geyn jireen sixroolihii sixroolihiina weedhi yarayd ee laga yaabay inay run ahayd intuu sheego ayuu in kale oo fara badan ama boqol kale beena ku daraya. laakiin arrintaasi way istaagtay markii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo diray. marka waa kuwan leh waana kuna naqcudu minha maqaacida lissamici faman yastamic lana yajid lahu shahaaba rasada waxaanu ahaan jirnay kuwa kule samada maqaacid iyo meelo iyo boosas ay u fadhiistaan si ay wax u dhegaystaan laakiin maanta ciddii yacni dhegaysata yajid lahu shahaaba rasada wuxuu helayaa madfac ama danab waxbaa lagu soo tuuraya oo waa dhimanaya.
arintii bay markaa la cajabeen nimankii jimanka ahaa oo waxay dhaheen wa annaa la nadri asharun uriida biman fi lardi ama araada bihim rabuhum rashada, waxaanu kala garan weynaa ama aanu kala six weynay bay dhaheen, ma shar ayaa lala doonay dadka dhulka jooga mise rabbigood wuxuu la doonay inuu hanuuniyo? arrintaasaanu kala sii xuweynay maadaamana loo ogolaan waayey inaan wax dhegaysanno. Kadibna waa kuwan markaa jimankii ay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa waa kuwan warka kan iyo qur-aanka kan dhegaystay, kadibna way islaameen. Markay islaameenna waxay ku noqdeen qabaa'iladii ay ka soo jeedeen iyo jimankii kale qabaa'iladoodii kale ayagoo u digaya, oo waa kan rabbi subxaanahu watacaala inooga warramayaa arrintooda. Suuradda kale, suurat alaxqaaf, waa ka الله الله سبحانه وتعالى وإذا صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. وحد حستا بو يلي ربي سبحانه وتعالى رسول كيله هي واحد حستا مركان كوسو اللي حنيك وحكم إذا جمانك وإذا قيسان أيام قرآنك مركي مركا أي مادين وماشي أي مادين قرآنك كود قيسان أيين ay qaaluu ansituu, waxay dhaheen aamus. Oo markaa waxa culamada tafsiirku ay tidhaahdaa way istul fulfuleenba, oo yacnii si ay warka macaan ay u dhegaystaan bay soo dhowaadeen bay ayaa la dhahaa. Waxay dhaheen aamusa, way aamuseen. Markaa falamaa qudiya, markii qur-aankii ay dhegaysteen oo u dhammaaday, wallow ilaa qowmihim mundiriin, waxay ku noqdeen qabiiladoodii iyo qoomkoodii ayagoo digaya. Maxay dhaheen? waxay dhaheen buu yidhi rabbi subxaanahu watacaala, qaaluu yaa qawmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi muusa musadiqan lima bayna yadayhi. Waxay dhaheen qoomkayow, waxaanu maqalnay bay dhaheen kitaab ka dambeeya, waa kitaabkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka ah oo ka dambeeyey yacnii kitaabkii tawraat ee lagu soo dejiyey nebi muuse, ayaanu maqalnay bay dhaheen. kitaabka kanina wuxuu ina farayaa bay dhaheen, yahdi ila alxaq wa ila ariiqi mustaqiim, xaqa ayuu dadka ku hanuuninaya iyo jidka toosan. yaa qowmana ajiibu daaciya allah wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. War qoomka iyagow, ilaahay yaboohiisa yeela oo rumeeya, ha idin dembi dhaafo, hana idinka kormariyo, oo yacnii ha idinka badbaadiyo cadaabka naareed ee aadka u kulule. Marka qoomkii jimanka ahaa way tageenoo qoomamkoodii ba u digano diinta islaamka ayay ugu yeedheen. Marka jimankaasi in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadeen, qur-aankay ku caddahay, axaadiista nebigana way ku caddahay, oo ay qur-aanka dhegaysteen, oo kadibna ay islaameen, qoomkoodiina ay ku noqdeen oo ay diinta xaqa ah ugu yeedheen. walidaalik halkaa waxaynu ka qaadanaynaa in jimanku ay leeyihiin kuwa gaala ah iyo kuwa muslimiina, sida uu allah subxaanahu watacaala uu inoo caddeeyey. jimanka walaalayaal waxaa kaloo ka mid ah yacnii shakli bay isu bedeli karaan, yacnii shakligooda, shakliga sida malaa'igtuba ay isu bedeli karto suurad kale ay u qaadan karto, ayo jinka laftigiisuna uu suurad kale u qaadan kara. tusaale ahaan, malaa'igtu mathalan malakul jibriil calayhi salaam badanaa marka uu imanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo qaadan jiray suuraddii iyo shakligii saxaabigii quruxda badanaa ee dixyatal kalbi la odhan jiray radiallahu canhu, saxaabigaasi uu soo ekaan jiray. sidoo kale jimankuna iyaguna way tashakul bay sameeyaan oo wax kale isku mateli karaan, oo waxaa ka mid ah inta badan waxay noqdaan abeesooyinka iyo eyda iyo wixii la mid ah, marka way isbedelaan. laakiin waxaa la yidhi farqiga u dhexeeya isbedelka malaa'igta iyo isbedelka jinka ku dhacaya waxa weeye, malaa'igtu ma xukumo suuradda ay noqotay, yacnii matalan qof bini aadam uu noqdo, qofka bini aadamka haddaad isku daydid inaad qabatid ma qaban kartid, waxna kuma samayn kartid, leanna waa malag. laakiin jinka waxaa xukumaya suuradda uu qaatay, oo haddii imika tusaale ahaan suuradda uu qaatay ay ahayd abeeso ama mas ay ahayd ama halaq ay ahayd ama ey ay ahayd, ood eygii dishid jinkii wuu dhimanaya. marka suuradda uu qaatay baa xukumaysa. waxaana u daliila xadiidkii
ان امام مالك في وكس وسو ارورينا ايو ابو سعيد الخضري صحابي قاس ان اللي جورينا ايو ولي هي سقوت تكن يا نيم باو سو قال صحابي ابو سعيد الخضري سقوت تكن اي دبدنا نين كاسا مركو سو قال اي غورغي سي مركو سو قال ابو وحو كهلي جداركي يعني ابي سو سونايس دتنا وحو دون نين كان انو ديلا ابي سدي ابا سعيد الخضري رضي الله عنه با وحو يري وو اشاره وحو كودي ها سمين سيدا markuu salaadii ka baxay buu u waramay ninkii oo wuxuu ku yidhi guriga kan ma aragtaa guri buu tusay wuxuu gurigan ma aragtaa waxa ku jiri nin dhalinyaro ah oo ka mid ah saxaabada nebiga xilligii waxay ahayd ghazwadii duulaankii khandaqa ama axzaab xilligaas marka wuu aroost oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ogolaansho ka haystay oo gurigiisu qaban jiro marba uu kasoo idmi qaadan jiro wuxuuna jiray yaa rasuulullah gurigan qabanay nebiguna waa uu idmi jiray maalintii dambe ayuu gurigiisa yimi wuxuu helay xaaskiisii oo guriga albaabka hortaysa taagan ninkii markaa waxa ku dhacday nin qiiro badan buu ahaayo hinaasa markaa wuu hinaaso gabadhaba inuu dilo baabuu doonayba dabadeedna hubkiisii isagoo sita ayaa gabadhii ka horreysay ma yacni guriga horteeda taagneed ba waxay ku jiri warniyahow aniga waxba haygu soo haadine sababta guriga iga soo saartay i weydiin maxaa kaa soo saaray buu ku yidhi waxay tidhi guriga galoo bal fiiri markaa gurigii buu galay wuxuu arkay meeshii ay sariirtii dusheedii oo umas weyn ama abeeso ay meeshii ay saarantay marka gabadhanna way ka soo cabsatay abeesadii iyo watan guriga dabadiisa u soo baxday subxaana allah dabadeedana wiilkii wuxuu qaaday markaa safety uu hayay ayuu ku dhuftay abeesadii markaa wuxuu yidhi abu saciid alkhudri isagoo qisada inooga warramaya garan mayno ka hor dhintay wiilka iyo abeesada labadooduba way dhinteen laakiin labadooda ka hor dhintay garan mayno markii nebiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa loo sheegay ayuu wuxuu yidhi war magaalada madiina waxaa jooga jiman yacni muslimiin ah oo islaami baa jooga oo ay dhici karto inay jinkaasi ay isu mateleen ama ay shakligoodu ay yihiin yacni xaya ama abeesada ay noqonayso subxaana allah walidalik bu xadiidkii kale saxiixaha waakii nebigu inagu lahaa calayhi salaatu wasalaam markaad aragtaan abeeso iyo wixii la midka ah abiya abi yacni abiya waa maxay saddex jeer baad waxaad ku odhanaysaa haddii aad ilaahay taqaanid naga tag hadday tegi weyda markaa waa dilays marka waa la abinayaa markiiba ku degdegi maysi dilkooda sababtoo ah waxaa dhici karta inuu yahay jin muslim ah oo adiga markaa dhibaato inay kaasoo gaadho ayaa dhici karaysa sida saxaabigaa wiilka dhallinyarada ahiba uu u dilay ee isagiiba uu u dhintay subxaana allah waxaa kaloo sifooyinka jinka ka mid ah inay ka cimri dheer yihiin bani aadamka oo cimrigoodu wuu dheer yahay oo bini aadamka waxaa laga yaabaa kaugu cimriga dheeri inuu boqolaanu saraba u dhaafin hadduu xitaa dhaafana wuu oday noqonayo waayeel ah oo iska tamar yar oo howlaha uu qabanaya ay aada u yeertay laakiin jinku awood badan bay leeyihiin oo bini aadamkaba ka yara awood badan yihiin wayna ka cimri dheer yihiin oo waxaa la soo arooriyaa sida bayhaqi uu kitaabkiisa kusoo arorinayo iyo qayrkiiba xadiis uu xasan uu ku tilmaamayo oo laga soo warinayo khaliifkii cumar ibni cabdilcaziiz raximahullah nin aada wanaagsan ayuu ahaa cumar ibni cabdilcaziiz oo ka mid a dadkii saalixiinta ahaa khaliifna wuu ahaayo madaxweyne ayuu u noqday dadka muslimiinta dowladdii umawiyiinta ninkaas isagoo saxara meel saxara ah maraaya ayaa wuxuu kasoo horbaxay abeeso dhimatay dabadeedna abeesadii buu aasay wuu aasay wuu xabaalay dabadeedna wuxuu maqlay haatuf ama cod buu maqlay leh ilaahay ha kuu naxariista suraqow ilaahay ha kuu naxariista suraqow yacni raximaka allahu yaa suraq raximaka allahu yaa suraq ayuu maqlay dabadeedna waa cajabay oo waa yaabay ninkii la odhan jiray cumar ibni cabdilcaziiz raximahullah dabadeedna wuxuu yidhi haatifkii ama codkii soo dhacay buu la hadlo wuxuu ku yidhi maxaad ahayd ilaah baan kugu dhaariye haddaad tahay kuwa aanan annaku aanan arkin yacni jinka u jeedaa bal warkaaga noo sheeg wuxuu yidhi ninkan dhintay ee aad aastay wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nebiga marka xilligaa waxaa kasoo wareegay xilligii nebiga boqol san iyo dheeraad marka waa xilliguu khaliifka uu ahaa cumar ibni cabdilcaziiz waa 89-nadii hijirada marka ku dhowaa 80 sano 90 sanadood baa kasoo wareegay ugu yaraan xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam u geeriyooday deetana wuxuu yidhi suraq wuxuu ka mid ahaa
يعني صحابتي النبي قال لهم مبايعاتي الدين تسوق شيء إسلامتي وحنا النبي يقول عليه الصلاة والسلام سرق واحد كل ما نيسا مال سحراءه وحنا كواسها يا بشر كام بني آدم كننك أقو خير كرون ومدي دحل قاس أي كواسها سبحان الله وحود هاي عمر بن عبد العزيز إله بن كود دارياني يهو چنك أهي ما سيدا سو يري النبي وحود إله بن كود دارتي سيدا سو يري وأنيغا يانيكا سرق يا كنول وحي لا مبايعو دي أمن له الشي الدين تكوله الشي النبي محمد عليه الصلاة والسلام إساقنا واكا دين تاي ووديغا آسي عمر بن عبد العزيز وحلة الماما إنو آدو أو يمال انتا ويوحوها حاكم آدو ونكسن وعادل أه كون الضيان يا أوغي عمر بن الخطاب صحابي وينا قالي أها جيسي مسلمين تا رضي الله عنه وارضاه ولا ليال إن شاء الله تعالى برنامج هذا صار صعدة أيه نكجة هذا للدون معلومات كلو كساب زي سنشينكا يوحن وحكت المامي دون أريمهني مكاات كلو بومبونيو ولا جاي أبو ضد كيم بدنين عبسي جلسو أو أه سحر يا إيش يا جينكا يا لمسيكا هرت وحني ما وح جربة مسوي وح جربة ما هو خرافات يا ساطير هدي بجرام با ma baawar kan iyo awooddan intan la eega bani aadamku imika uu siiyan gaar ahaan dadka muslimiinta ay siisay miyay leeyihiin waxaasaynu ka doodi doonaa insha allahu tacaala hadduu ilaahay inoo idmo inta aynu insha allahu tacaala walaalayaal barnaamijyada kale aynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wasala allahuma calaa sayidina muxammadin wacalaa aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biaxsaanin ilaa yowmi ddiin